gudoomiyaha golaha shacabka professor maxamed sheekh usmaan jawaari ee muddooyinkii dambe hadalhaynta ugu badan ay ahayd inuu xilka iskaga degayo isla markaana mooshin ay ka keeneen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa galabta waxa uu shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee golahaasi iyadoo kulanka la tilmaamay in looga hadlay sidii dib loogu bilaabi lahaa howlaha caadiga ee kalfadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya waxaana xusid mudan in kulankan uu imaanayo xilli saacada uun kadib ay qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka shaaciyeen in uu burburay mooshinkii laga keenay gudoomiye jawaare kadib markii muddadii loo baahnaa kulamada golaha shacabka lagu horgeyn waayey kulanka maanta uu professor jawaare shir gudoomiye ayaa waxaa ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka maxad cawad xubnaha guddiyada ee joogtada ah iyo sidoo kale habdhowrayaasha iyadoo uu ka maqnaa in ay xusid mudan tahay inuu ka maqnaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad cabdiweli sheekh muudey wararka aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in kulanka lagu go-aamiyo ajendaha kulanka ugu horeeya ee maalinta sabtida in looga doodo arrinta beed xaabo sida ay xildhibaane nala hadlay si hoose noogu sheegeen diiradda media ayaa sidoo kale waxa ay helaysaa in xildhibaanada la baxay guddiga badbaadada baarlamaanka ay qoraal ay soo saareen isla markaana aanan weli warbaahinta lagu shaacinin oo dhigayo in lagu guuleystay in mooshinkii professor jawaari meesha laga tuuro si aad u hesho warar kale oo muhiim ah fadlan subscribe dheh gudoomiyaha golaha shacabka professor maxamed sheekh usmaan jawaari ee muddooyinkii dambe hadalhaynta ugu badan ay ahayd inuu xilka iskaga degayo isla markaana mooshin ay ka keeneen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa galab